intan oo haween oo soo baxeen aad arkaysiin walaalayaal waxay u soo baxeen waa taageerihi iyo jacaylki Cali Buno Qorane bishii sideerad taariikh 9 maxaa noo ballanay Cali Buno Qorane iyo Aadan Maxamed Shaaciye dadkii kala go'ay baheshiis gaaray yeesi Cali Buno gaaray qabeey bulshada dhammaan walaalahay waa idin salaamayaa aniga waxaan ahay gabar ogaadeen gabar joogto reer Masalaani baan ahay intan oo haween ah oo reer Masalaani ah waxay u soo baxeen maanta inay ay taageeraan Aadan Shaaciye Maxamed oo gabanahiisana yahay waxaana ku taageereynaa gabanaheena mudane Cali Buno Qorane intan oo haween oo soo baxeen aad arkaysiin walaalayaal waxay u soo baxeen waa taageerihi iyo jacaylki Cali Buno Qorane waxaanay diyaar u yihiin walaal waxaanay diyaar u yihiin inay la socdaan oy meel walba u tagaan oy guri guri ugu galaan iyagoo u raadinayaan kuuraha gabanaheena mudan ee sharafta leh ee Cali Buno Qorane iyo walaalkeena inay u dhameeyaan 10 sano 5 sano uu ku jiray tan sidoo kale inaan ugu darno 10 bila break waxaan baaq u dirayaa haweenka ogaadeen haweenka Soomaaliyeed haweenka Keenaanka ah oo daafada dunida Gaarisa iyo meelka si joogan Gaarisa County waxaan rabaa inay nagu taageeraan walaalkeena waayo waxay nagu taageerayeen wax qabadkiisa ay nagu taageerayeen walaalkeena wax buu qabtay wax buu noo buuxiyay ruuxna wax buu noo baray ruuxi wax ku buuxiyay ruuxi wax ku baray keed raaci uu noo buuxiyay sida kale haddana haweenka hadaan nahay sharaf buu inoo yeelay shaqaalahana waan ka muuqanaa waxaan wadahadalnaa wasiirada waxaan wadanaa ammaanka midda kale ammaanka horta hooyooyinka haddaad ogtihiin hooyo wiil hadduu dhinto asayda waxaa loo saaray hooyo soo maaha okay wiil hadduu jiradana hooyada oynaysa awada dhan ku kor oynaysa hooyayaasha ninka shafaaya maan sharaf siinaynaa mase maxaan isku raacnay anaga Cali Buno ma isku raacnay Cali Buno ma isku raacnay anagoo gabdhaha samowada loo maanta Masalaani ka soo baxnay oo dhisayno Aadan Shaaciye oo taageer hayo Cali Buno gafanaheena ayaan u soo banaabaxnay inaan dhisno midnimo aan ka ahaano ayaan dhisaynaa aan diyaar u nahay inaan nagu soo raacdiin oona nagu dhistiin dhammaan gafana kalena diyaar ma u nahno inaan dhisno Cali Buno Qorane ayaan diyaar u nahay gabdhaha samowada meel kasta ay joogaan inay midnimo ay ku diriraan walaalkeena aan taageerno sidoo wax ku heli lahayn waa idin salaama gabdhaha sharafta leh samowada oo maanta soo banaanbaxeen oo Cali Buno Qorane iyo Aadan Maxamed Shaaciye u soo banaanbaxeen waa mahadsantiin walaalahay ilaahay baa mahadle mahad iyo shukr ilaahay baa leh ilaahay meesha nagu kulmiye nabadna allah na siiyo caafimaad allah na siiyo cimri dheer cibaadada allah na siiyo doorasho siisan allah nagu gaarsiiyo waxaa noo ballan Cali Buno Qorane bishii sideerad taariikh 9 maxaa noo ballanay Cali Buno Qorane iyo Aadan Maxamed Shaaciye Thank you.
qofka burdaha lagu cuskaade baqara iyo barra binaasa lagu akhriye baqara iyo barra binaasa lagu akhriye bulow bera iyo alcaama boga la dhiige bulow bera iyo alcaama boga la dhiige balaayada maalinteedii bandeerad suro balaayada maalinteedii bandeerad suro sidii boqora bahaadii bayaan sanaaw sidii boqora bahaadii bayaan sanaaw oo baaqigaan ku baryeekii badbaade noqo oo aadan ina shaaciyo xaakinka ilmihiis oo aadan ina shaaciyo xaakinka ilmihiis kama hishoonay ammaantaada waa xariir kama hishoonay ammaantaada waa xariir kama hishoonay ammaantaadan xiisad badan kama hishoonay ammaantaadan xiisad badan kama hishoonay ammaanta xurbaan wahay kama hishoonay ammaanta xurbaan wahay oo maanin soo hoogina oo aadnimaan ka xadin oo maanin soo hoogina oo aadnimaan ka xadin xasiil anoo joogoba xabadka laygu shube xasiil anoo joogoba xabadka laygu shube sidii xarfihii qur-aankan u soo xiftiye sidii xarfihii qur-aankan u soo xiftiye oo xaakinkan ku barye xaajada samaad allow adaa baaqi adiga wax buuxiya allow adaa baaqi adiga wax badin karaa allow adaa baaqi adiga badbaada badan oo baaqi baxna bixinine booska loo adkee oo baaqi hana bixinine booska loo adkee oo baaqi baxsanay ijaara badbaada sii.